حكومه الصومالي لان ايام مركي اوغو هوريسي ميسكا ودا حدلكا اوغو ييداي اصحابتا معارضكا اي مودوينكي اوغو دنبيسي اي كو كلا دوناايين قبسوميتانكا دوراشوينكا iyadoo 13kii November la dhaafay xisadda siyaasadeed ay waqtigan haadirka adeegantahay Soomaaliland gudaheeda maxaa keenay inay xukuumadu miiska wadahadalka ugu yeedho hoggaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland oo waqtigan haadirka ah sheegay inay aqoonsanayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna qodobkaasi wasiirka qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo warbaahinta la hadlayay maanta ayaa waxa uu sheegay in ay miiska wada hadalka ugu yeerayaan xisbiyada mucaaradka sidoo kale waxa uu sheegay khilaafka arrimaha gudaha ee Soomaaliland in ay shacabka iyo mas'uuliyiintu ka dhigan mid dhaxsoonkaasi oo ay gudahooda ka dhameystaan kaasi oo aan noqon mid beesha caalamka iyo dadka cadawga Soomaaliland ee hadafaha dunida jooga ay ku sheekaystaan mas'uulka ku shaqeynaya ee adiga ku heeganka ah habeen iyo maalinba inaad baraha bulshada ku xaqxagato iyo inaad sidoo kale ka qorto maqaalo isaga ku saabsan kuwaasi oo sharaftiisa iyo karaamadiisa waxyeelaya wasiirku waxa uu yiri waa gobanimo dar tani oo la oran karo waxa uu uga jeedi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay hoggaamiyeyaasha mucaaradku maqaalo ku saabsan u qoreen beesha caalamka wasiirka ayaa sheegay iyadoo hubka wax gumaada la isu adeegsaday caalamka ayaa miiska wada hadalka lagu dambeeyay oo laga heshiyay adduunkuna waxa uu iminka qaatay buu yiri wasiirku in miiska wada hadalka la soo horreysiiyo iyadoo aan gacanqaad iyo dagaal lagu degdegin taasina waxaynu ka baran karnaa buu yiri inaynu miiska wada hadalka isugu nimaadno inaga oo wixiina si hoose u dhameysanayna hukoomada Soomaaliland ee uu mudane Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay ayaa waxa uu sheegay wasiirku marnaba inanay awoodin wada hadalka iyo inay dadka Soomaaliland wadali wixii ay ku kara aragti duwan yihiin isweydiyeen saamileyda siyaasadda Soomaaliland waqtigan haadirka wax laga weydiin karayo ayaa waxa uu sheegay inay noqonayaan 12 urur siyaasadeed kuwaasi oo ay ku jiraan 3 xisbiye hore u jireena oo ka mid noqday urur siyaasadeedyada waqtigan haadirka gudaha Soomaaliland ka jira maadaama uu liisankoodu u dhacayo bisha December 26-keeda oo ay maalmo yari uun ka dhiman yihiin maadaama oo siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka lagu kala adkaadayna xukuumadu sidaasi awgeed ayay ugu baaqaysaa wada hadal iyo in laga heshiiyo wixii lagu kala aragti duwan yahay waqtigan haadirka oo ay hoggaamiyeyaasha mucaaradka waqtigan jira saluugayaan كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تا إي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت